waxa maanta si rasmi ah u dhaqan galay go'aankii ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay urunimadii hore ee saaka aan u kurgalnay habka iyo hanaanka ay u socoto waddadu iyadoo oo loo qaybiyay gaadiidleydii marayay waddada wadnaha ee caasimadda Hargeysa laba qaybood halka qaarna ay marayeen waddada wadnaha ee ku taala caasimadda Hargeysa iyadoo oo kuwii kalena loogu talagalay inay maraan waddada weyn ee dhowaan marta dhaqtarka weyn ee caasimadda Hargeysa sidoo kale waxa la arkay habka ay shaqadu u socoto ciidamada nabadgelyada waddooyinka Soomaaliland oo iyagu ku hawlanaa hagaajinta iyo kala hagidda saxmadda baabuurta kala duwan ee maraya waddada wadnaha ee caasimadda Hargeysa haddaba waxa aan wax ka weydiinay ataliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland Faisal Xiis isagoo ku sugan hawlihiisa shaqo waxa aanu noo sheegay habka iyo hanaanka ay u socoto waddadu wallahi inay dadku si fiican u soo dhaweeyeen dadku waxay u baahanayeen inuu subaxda faraha badan leh in la yareeyo dawa lagu guulaysan insha Allah kulli wixii maanta la bilaabay dawa arki doonaa natiijada dii la galay xitaa shaqadii nabadgelyada waddooyinka fududaynaysa heer kii nabadgelyada waddooyinka fulintiisa way yaraanaysa dawa wax fiican aad iyo fiican dawa la baranaya wixii maanta u horeysay dee idinkuna nala shaqeeya dhinaca kale waxa arrintani si diiran u soo dhaweeyay shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gaadiidleyda kala duwan ee isticmaala waddadani waxaanay dhammaantood noo sheegeen in ay tallaabadani ay tahay mid aad loogu diirsaday oo ay horumar ballaaran ku gaadhayso jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkani iyo gaadiidleydani mara waddada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaad loodi ka mid ahaa waxaan arkay waddadu deemiga beri maalmihii hore waxaad u jirtay in qofku laba saacadood suuqa u sii socdo se maanta inay fudud tahay waad arkaysaa waddadu dadku say u marayaan ay gawaaridii badnayd ee in badan dadku ilaa waqtiyada 12 ilaa 12 shaqooyinka laga soo rawaxo inay waddadu xirmi jirtay inay maanta furan tahay oo dadku si fiican u marayaan oo gawaaridii muxuu ahaa haadka isku ciiri jiray gaariga baarkinka ka soo baxaya iyo kii galayay intay isku xanibaan dabeytana gaarigii waddadii saacadan xidhnaan jirtay walaaldii horta aad iyo aad buu raasay Berli laakiin waxaa jirta gaadiidka waddada halka ay weynaysiiyey inay waxa loo baahan yahay si wacan u socdaan oo dadka siiyaan chance ay kaga tallaabaan waddada sharci si sharci ah ay ku socdaan waddada laakiin qaabka ay ku socdaan imika markii waddadii loo baneeyey dee maaha qaabkii loogu talagalay in waddada lagu maro dadkii bay jeelayaan dadkii meel ka tallaaba ma hayo xukuumadda iyo wasiirka waxaan ka codsaday inuu soo celiyo calaamadii dadku tallaabayey dee waa hawl ballaaran weeyaan oo isbeddelkan hawl ballaaran oo isbeddelkan waxa weyn ku timi weeyaan laakiin waxaan u baahanahay waddada si loo cadeeyo in liid cad la mariyo mar haddii laba had laga dhigay oo dhinac uga socda si baabuurtu waxa weeyaanay ay waxa weyn aanay isugu dhicin fikray waanay aad bay ugu qurux badan tahay waddadani in waaweyga saas laga dhigo marka ilaa intii aan soo socday New Hargeysa waxaan dareemayaa in culayskii yaraaday waana tallaabo loo baahnaa waa soo dhaweynaynaa go'aamada noocaasa marka laga fikirayo had iyo jeer waxaad moodaa arrintan in si wacan looga fikirayo ay tahay tallaabo aad iyo aad ugu qurux badan siday baabuurta u socotay iyo siday traafigga ama cidhiidhiga u yaraynaysaba marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waxqabadka dowladduna aad buu u horeeya aad baanan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo sida quruxda badan ee uu dalka wuxuu qabanayo cidhiidhi bay ahayd markii labada dhinac iskaga timaado laakiin iminka waxaynu sallaabaynaa adduweynihii baynu la midnay baalal in baabuurta ay u socoto aad baanan ugu hambalyeynaynaa dowladdu waxqabadka aad baan u soo dhaweynay waxqabadka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraaye ka mid tahay waddadan oo marka la marayo waqtigu dadka kaga dhici jiray oo baabuurkaadado dan leelka u martaad saacad u taagnaanaysay waddada oo maanta si sahlan aan u soo maray oon daqiiqad gudaha dantayada ku dhamaysanay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taraafigu bay ku maadsan yihiin waxaana leeyahay hawlqabadka madaxweynuhu qabanayo hoggaaminayo uu dadkiisa iyo shaqaalihiisa ku amrayo waxaanu leenahay hambalyo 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 arrintani ayaa waxay noqon doontaa mid horumar iyo isbeddel ballaaran oo dhinaca higsiga horumarinta caasimadaha noqon doonta haddii ay loogu talagalo amaba habkii loogu talagalay ay u socoto khadir maxamed maxamuud iyo axmed waran qalile telefishin qaranka somaliland magaalada hargeysa